haddaba waxaan qirayaa in aan ka tanaasulay u tartamida kursiga musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed yaasiin mahdi oo kulan urbaahineed ku qabtay magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka tanaasulay u tartamida kursiga beesha uu ka soo jeedo ee shiidlo ay ku leeyihiin baarlamaanka soomaaliya ee ah hoob eber ebershan deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada jowhar musharaxa ayaa sheegay in la tashi badan uu sameeyey kadib uu arkay in xilligan aysan ahayn xilligii loo baahnaa inuu tartamo kursigaasi waxaana uu sheegay in dhammaan beesha lixda shiidlo ee uu ka soo jeedo uu ka helay kalsooni dhab ah waxaana uu kaga mahadceliyey garab istaaga iyo taageerada ay u muujiyeen bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa salaamintiin dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan salaan kadib maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo arrimo la xiriira doorashada ka soconaysa dowlad goboleedka hirshabeelle waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan beelaha shiidlo waxgaradkooda aqoon-yahanadooda haweenkooda dhallinyaradooda iyo weliba siyaasiyiintooda intooda caafimaadka qabta ee ugu garab istaagtay in aan isu sutarxo kursiga hoob eber eber shan ee baarlamaanka soomaaliya ee aan ku leenahay waxaan qirayaa in jaceyl iyo weliba kalsooni dhab ah aan ka helay beeshayda waxaan qirayaa in haddii aan kursigaasi u tartami lahaa aan heli lahaa insha allah waxaan qirayaa in beeshayda ay igu doorsan lahayn qof kale waxaan qirayaa in waqtigan uusan ahayn waqtigii ugu habboonaa oo aan u tartami lahaa kursigaasi kadib markii aan sameeyey la tashi oo aan la tashtay aqoon-yahanada waxgaradka beelaha lixda shiidlo iyo gaar ahaan taageerayaashiida waxa aan la wadaagay xaaladaha jira awgood iyo weliba arrimo ku saabsan doorashadaasi ama kursiga hoob eber eber shan haddaba waxaan qirayaa in aan ka tanaasulay u tartamida kursiga hoob eber eber shan sabab la xiriira in waqtigan uusan ahayn waqtigii ugu habboonaa haddaba waxaan beesha iyo guud ahaan taageerayaashiida aan ka codsanayaa in ay ii ogolaadaan in aan ka tanaasulo u tartamida kursigaasi insha allah ugu dambeenna musharaxa ayaa u mahadceliyey madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaanna madaxweynaha dowlad goboleedkan mudane cali guudlaabi xuseen sida uu isku hoolay qabashada doorasho xor iyo xalaala ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowladda hirshabeelle gaar ahaan madaxweynaha dowladda hirshabeelle oo mas-uuliyad gooniyaha iska saaray doorasho hufan oo ka dhacday dowlad goboleedka hirshabeelle beeshayda waxaan leeyahay waa in aan fahnaa dowladnimada waxayna dhabba ay u tahay inaan guulaysanno shiidlo aan fahanno dowladnimada waxa ay tahay allaha u naxariisto shiidlo allaha u naxariisto hirshabeelle allaha u naxariisto soomaaliya allaha u naxariisto muslimiinta meel walba ay joogaan dhammaan taageerayaashiida aad iyo aad ayaa kaga mahadcelinayaa muddada koobneed ee aan ku jirnay ololaha sida sharafta iyo qiimaha leh oo aad ii garab istaagteen oo aad iila daba socoteen ducada oo aad iila daba socoteen heel iyo hoo insha allah waan guulaysan doonaa madashaan madal ku qurux badanna waan isugu imaan doonaa insha allah kheyrka waa inoo dambeeyaa ilaahayna nabad hanagu gaarsiiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cumar guxuur baahinta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya